Bismillahirrahmanirrahiim. Kusoo dhawaada mar kale iyo casharkeenii MySQL casharadeen imtixaanaha ahaa. Casharkoodii waxaan kusoo qaadanay sida loo install gareeyo MySQL Server iyo MySQL Workbench. Workbench-ga waa interface-kan hadda aan wax ku qorqorayno aad arkaysaan. Maalin ka horeysa waxaan soo qaadanay dhowr query oo sample ah aan ugu talagalnay. Hadda artana soo dhaweysid waxaad taabanaysaa control plus waa dhahaysaa ama haddaad muuska isticmaalayso control baad samaynaysaa mouse wheel-ka shayga baad kor u wadaysaa adoo control haya on hoos maray kor marka zoom buu ku sameynayaa. Okay, intaasi waa faa'iido yar. Marka qaybtan waxaa ka arkaysaa waa administration-ka MySQL Workbench-ga. Marka aragtina server-ka aad aragtid statuskiisa, server name-kaaga yacni wax ku soo qabsanaya computer name ku soo qabsanaya. MySQL baan isticmaalnaa portiga 0330 anigu waa bedelay waayo waxaan isticmaalayaa Laragon baan isticmaalayaa. Haddii aan daaro portiga wuxuu haystaa 3336 marka MySQL-kan Laragon ku dhex jira ma rabo inuu asna isku porti qaataan. Haddii isku porti qaataan way isku dhacayaan marka kayga la cancel-aya kana la qaadanaya ma garat. Marka hadda kii soo horeeyay baa waxa weeye hawsha leh. Marka waxaan sameeyay kanaan yacni portiga qaadan doona kana kayga waa deystay kana bedelay marka hadda aan iska xiro muu baahni. Ka waxaa loo isticmaalaa markii aad rabtid project sameynayso kale aad local server ahaan u isticmaalsid baa la isticmaalaa. Wuxuu ku dhisayeen PHP marka MySQL baa ku dhex jira. Okay, haddii kan waxaad taqaanaa ama Samba ama WAM. Okay, halkan waa status server-kaaga weeye. Halkan wax ka maamulanaysaa waa application-ka ka maamulanaysaa data export iyo data import. Intaas la faanay dashboard-kii. Markii aan ku soo dhaaro waxaan rabaa inaan qaybta schema-da aan tagno. Schema-da waa inta database aad haysato meesha ka arki karto. Halkan waxaa inoogu jira system database iyo customer-ka intaan hore u sameynay aan tusaale ku arkaynay. Haddaan show database dhaho aan run iraahdo halkan waxay tusin doontaa inta database aan haysto i siinayaa. Marka labadan database baa haystaa iyo waxa weeye inta system-ka ku xiran. Inta kale faanayso iyo database-ka aniga aan abuuray. Okay, marka waxaan rabaa inaan soo geliyo marka intaas aan ka tirtiro. Waxaan rabaa inaan soo geliyo marka aan iska wadaa waxaan rabaa sameynayaa inaan soo geliyo database aan casharada ku practice karayno. Database halka keenina inoo diyaarsan tahay video hoosta idin soo dhigayaa halka kala tag. Marka halka haddii aan tagno panelist-kan haddii aan menu panel haddii aan faahfaahin ka bixino tools-kan kama markaad abuurisid new space oo query ku qoran kadib tusaale select iyo kale halkan ku qoranaysaa. Iyo haddii aad soo furanaysid file SQL diyaarsan aad rabtid inaad tusaale ahaan ay xogtaan oo kale oo badan ku qoranta oo kale oo hadda mid aan doonaynay halkan ka soo furanaysaa SQL file weeye diyaarsan. Marka database cusub abuurisid iyo waxa weeye marka aad sameynayso new table iyo marka aad sameynayso waxa la yiraahdo view ina sameynayso. Marka waxaas oo dhan waxa weeye waa isticmaali doonaa laakiin hadda waxaan rabaa inaan database abuurano. Taas la fahanayso ma? Okay, waxaan leeyahay open. Waxaan soo furanayaa file-keygii ay ugu jireen akana afartan file baan haystaa. Afartan file marka maxay kala yihiin wax ku qoran .sql baa ku qoran. File-kan wuxuu ii sameyn doonaa dhammaan intaan afartan file oo kale buu ii sameyn doonaa. Afartan file oo kale marka laga reebo afartan kale asaga ii sameynaya. Marka canvas baa soo gashanaya. Marka maxaa la socda HR database inventory invoicing iyo store inta halka file baa ii sameyn doonaa. Asagaan soo furanaya marka create database.sql ama .sql. Okay, open baa leeyahay. Waxaa ii soo furayaa daaqad cusub ku qoran tahay. Haddii aan soo dhaweeyo waxaad arkaysaa drop database exists SQL invoicing. Waxaa leeyahay haddii ay jirto database loo yaqaan SQL invoicing tirtir oo delete mid aniga aan sameynay ii samee. Marka waxaa la sameeyaa
database ka abuuray create commandiga waa maxay create database iyo abuur kadibna database ka magaciisa sheegaysaa semicolon hadda intaa bas rangareeyo query-gan bas buu qaadayaa laakiin hadda inta sidiisu daayo oo page-ka dhan faraha ka qaado page-ka aad buu fara badan yahay marka waxbaa ku wareerin ayaan isla fahmi doonaa step by step laakiin hadda waxaan rabaa inaan ku press gareyno select statement casharada noo socda يعني waxaan rabnaa hadda inaan table u yeerno hadda inaan table ma aragtay wax ka bedelno marka waxaan u baahnaa marka database diyaarsan waa kana xogta waa lagu shubayaa inta tablada uu yeelan doono markaas la arki doonaa soo ma marka kaliya waxaad samaynaysaa markaas aad soo furato adoo meel la taaban batankaas jaalaha ah oo leedku eegmaad executive-kii weeye asaga run dhahaysaa kadib ayar buu wareeganayaa automatically wuu ii sameeyey maxaa ii samaysmay waxa la ii sameeyey dhammaan database dhammaan waa la ii sameeyey waxa cagaarka wax kuu sheegaya inaa si successful ah lagu rangareeyo taas la fahanay soo ma haddaan iska qariyo okay haddii aan meeshan iskeemada aan tago kadib aan refresh dhaho waxa ii samaysmaya customer database-ka aan hore u haystay iyo maxaa laygu daray store invoicing inventory iyo HR waa intii anigu aad dalbaday ma fahmaysaa waa intii anigu aad dalbaday taas la fahanay soo ma waa markii aad rabto yani haddaa rabto inaad commandiska aad meesha ku qortay tusaale ahaan haddii aad dhahdo create database kadibna aan magac u bixiyo commandiga aan haddaa rabto inaad save garisid sidoo kale save aad dhahaysaa kadibna meel ka mid a page-ka dhigan hadda dib usoo kicin karta si hadda ayaan kan usoo kicin oo kale marka hadda ma rabo inaad save gariso waayo waxa waa idin qornaa intaas la fahanay soo ma marka intaas database ku haysanaa tusaale marka haddii aan soo furo database-ka loo yaqaano HR wuxuu sameynayaa fetching buu sameeyaa tableladii buu soo akhrinayaa okay intuu soo akhrinayo waqti bay kaa qaadan kartaa marka hadda maxaa samayn kartaa haddii waqti kaa qaato intuu soo akhriyo fetchingka sameynayo daaqadaas baa iska xiranaa meeshaas kore ay ku qoran tahay local instance SQLite click options waa iska xiraysaa kadib wuxuu keenayaa welcome page kadib dib u soo furaynaa passwordka dib u diin waa gelinaysaa okay haddaba haddaan dib u eegno kulli wuu noo soo kiciyay tabladii waa noo joogaan okay dhammaan tablada waa noo joogaan okay marka waxaan rabaa inaan introduction yar aan siiyo haddii aan soo furo database-ka SQL store la yiraahdo kadib aan tables kali ku siiyo kadib tableska aan sii furo waxaan haystaa dhowr table baan haystaa customers table order items notes order items order business orders priorities sheets waxaas oo dhan waa table weeye laakiin tablada ugu muhiimsan ee xogta rasmiga ku jirta waxa weeye kuwa kale kasii farcamayaan waa orders customers priorities iyo shipping ama shiba okay haddii aan tableka customerska aan keli ku siiyo halkan waxaa ka arkaysaa columniska aad haysato columnyada halkan ku haysan aad ka arkaysaa inta column aan haysano magaca koowaad magaca labaad xilliga dhalashada phone numberka addresska magaalada qof uu joogo xaaladda ku sugan yahay qofkaas ma active ama userkaas in active iyo inactive laga dhigo iyo bounties iyo wax kaloo la yiraahdo wax la soo la yiraahdo data type qalabkan customer ID muxuu ku kaydinayaa integer buu ku kaydinayaa oo ah primary key auto increment si automatic ah buu asagu waxa weeye lambarada ID-ga u qaadanayaa oo isla arki doonaa laakiin waa brief xogaa introduction yar okay halkan waxaa ka arkaa column-ka table-ka haddaan dib u soo laabto qeybtaas haddii aan saa u dulmariya mouse-ka halka waxaa ku yaala table baa ku yaala iconka table haddaan keli ku siiyo tableka xogta ku jirta la soo bandhigayaa column-ka tablekan wuxuu ka kooban yahay column ID first name last name waxaas oo dhan waxa weeye waa column header baa la yaqaanaa ama waa column name-kii sida tableka caadiga wuxuu ka kooban yahay laba qaybood waxa loo yaqaanaa kuwan waxa loo yaqaanaa column header waa maxay column ID-ga wuxuu noo kaydin doonaa ID-ga aqoonsiga lagu aqoonsanayo qofkan customer-ka ID number buu yeelanayaa ID number buu yeelanayaa qof kale ID-giisa ma qaadan doono keligiis baa ID-ga yeelanaya waayo ma la rabo in xogta tusaalehaan haddii aan rabo inaan ninka la yiraahdo babara aan wax xogtiisa wax ka bedelo
laakiin ninkan aynas ay yiraahdaan ay isku number noqdaan khalad baa halkaa ka imaanaya waayo markan update sameynayo ku isku dhacayaan maadaama isku one ID ay wataan marka column kasta waxa laga rabaa inuu yeesho unique ID tablekan yada customers wuxuu wataa unique ID oo loo yaqaano customer ID tablekan waxa lagu kaydinayaa dhammaan macaamiisha xogtooda lagu kaydinayaa addresskooda xilliga dhasheen phone numberkooda city street and bonds soo fahansano okay marka halkan waxaa noo yaala customer ID haddii aan tago tableka orders kadibna aan kili ku siiyo iso furan dhaho halkan waxay yaalaa sama sidoo kale order ID kii hore maxaa noo yaalay customer ID kana muxuu wataa order ID wataan ku yidhi table kasta waa inuu yeeshaa unique ID intaas la fahansanoo marka waayo haddaba customer ID muxuu meeshan ka sameynayaa waataan kusoo aragnay customer table customer waataan kusoo aragnay customer ID kan gaar u yeeshee muxuu order ID halkan ka sameeyaa customer ID tableka orderska muxuu customer ID halkan ka sameynayaa aan ku fahansiiyo marka cashirkan dhexdiisa waxaa kusoo aragnay in database aan baranay inay yihiin relational database waayo customer ID wuxuu meesha yimid waxa weeye haddii aan eegno number 6 ID qofka wata haddaan eegno aan ku laabto tableka customers 6 waxa wata ninkii leeyahay elka last namekiisu waa twidow okay xilligu dhashay 1991 94 telephone numberkiisa bla bla waxaas dhan xogta dhan ba ku jira marka haddaan rabo inaan bedelo xogta ninkan la yiraahdo number 6 oo ID-giisu number 6 yahay tableka customerskan aadaya waan ka soo bedelayaa marka halkaan ka bedelaya meel kale ma aadayo halkaan xogta rasmi ah ku jira intaas la fahansama marka tablekan ninkan la yiraahdo orderkan yaa sameeyay marka orderkan order ID one-kan xogtan order date-ka xilliga qofkan wax dalbaday comments ma jiro shipment date ma jiro shipper ID-na ma jiro tusaale ahaan qof xogtiisa dhammaystiran aan raadina lambar 9 oo kale marka qofkan ID-giisu yahay number 10 baa wuxuu sameeyey dalab buu sameeyey taariikh markay 2017 comments yar buu qoray iyo waxa weeye xilliga loo shipping gareeyo maarta loo sii dhiibay alaabta iyo waxa weeye shipper ID-ga intaas la fahansama marka waxaan rabnaa inaan eegno customer-kan magaciisa saxda inaan soo helno xageen ka aadayna xageen ka helaynaa waxaan tagaynaa tableka uu ku jiro customer ID si kale halkan maanta haddii aan kala ku siiyo sameeyaa automatic ascending iyo descending order marka uu kala hormarinayaa si kala weyn buu kala hormarinayaa marka siisan ku soo celiyo marka lambar 10 baa rabaa lambar 10 wuxuu sameeyay laba dalab buu sameeyay hal mar laba dalab buu sameeyay 2017 iyo 2017 laba dalab buu sameeyay marka qofkan laba dalab sameeyay iyo sidoo kale lambar 6 laba dalab asna sameeyay lambar 5 laba dalab lambar 10 laba dalab buu sameeyay marka waxaan rabaa lambar 10 inaan soo helo magaciisa saxda ah iyo addresskiisa meeshu dan yahay tableka waxaan aadayaa customers kadib waxaan arkayaa lambar 10 Levi baa la dhahaa last namekiisa wuxuu dhashay 69kii phone numberkiisa addresskiisa halkan ka bedelay hadaan u baahanahay xogta hadaan u baahanahay halkan ka soo helay intaas la fahansama marka tabladan database-kan waa tandri waa relation database marka tableba kan kale uu xiriir la sameyn doonaa sidaasaan u fahmaynaa sababta loo yiri relational database marka cashirka ku baran doonaa select statement sidaan oo kale select all from SQL store database la yiraahdo SQL store waa taasa dot waxa ka soo qabataa tableka la yiraahdo customers object la yiraahdo customers ka soo qabo haddii aan run iraahdo isla tablekii baa la soo celinaysa ujeed haddii sidoo kale iraahdo database-ka la yiraahdo isla database-kaas waxa ii soo qabataa tableka la yiraahdo orders waxa la soo celinayaa waxa la soo celinayaa tableka orders halka uu isbedelaysa soo muujid order ID halkan ka soo baxay marka waxaan baran doonaa sida loogu yeero tablada iyo qaabka retrieving loogu sameeyo marka next video select statement oo ku baran doonaa mahadsanid